intiini dhegaysanaysay idaacadaheennii lasoo dhaafay dowladda soomaaliya waxaa xiriirka ay u jirtay dalka galbeedka afrika ku yaalla ee guini taasoo ay ku sababaysay in dalkaasi uu ku xadgudbay qaranimada soomaaliya arrintan ayaa waxa ay ku soo beegantay iyadoo maalmo yar ka hor ay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee somalilan dalkaas lagu soo dhoweeyey dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan yaasiin maxamuud xiir faratoon oo ka tirsan wafdiga muuse biixi ee dalka ku sugan ayaa maruu b b c da la hadlay waxa uu sheegay inay ka xun yihiin jawaabtaas ama hadalkaas dowladda soomaaliya ay jeedisay ee xiriirka ay ugu jirtay guini oo ay u arkaan mid socdaalkooda loola jeedo aan marka hore dhagaysanno warbixin si guud uga hadlaysa arrimaha ku gadaaman xiriirkan meeshii ugu hooseysay gaaray oo uu noo diyaariyey wariyaheenna cabdinaasir saxansaxo barbilowgeenna maanta waa magaalada konakri ee caasimada dalka guini oo malaha ah meesha ugu dambaysa ee maankaaga ku soo dhici karta marka aad ka fikirto arrimaha dowladda federaalk soomaaliya iyo jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee somalilan balse toddobaadkan dabriidka diblomaasiyadeed wuxuu ahaa mid ay baaruudda tara ku daartay dowladda guini kadib markii ay dalkeeda ku casuuntay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi kaas oo loo soo dhoweeyey habmaamuuskii ugu sarreeyey ilaa heer diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu gelbiyey wafdiga dowladda soomaaliya oo xaajadan ugubka ah ruugaysay muddo 24 saac ka badan ayaa shalay sheegtay in ay xakamaha u jartay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda guini waaba haddii uu jiray wax xiriir ah markii wariyaha b b c da ee muqdisho beella sheegow ay wasiirka arrimaha dibadda axmed ciise cawad weydiisay waxa uu ahaa xiriirka la jaray jawaabta wasiirka ma ahayn mid uu la soo daahay may safaarada isku malihin islaabsanay laakiin waa dal qaaradda afrika ka mid ah oo xiriir aanu lahayn inkastoo aan safaarada joogin dalal badan oo waxaa jiraan xiriirra leenahay inkastoo aan maaragtay diplomatic representation ama safaarado aysan joogin dalka waa howraarsan iyo hagaag balse halkaasi kuma eka guuxa ay dadweynuhu ka dhexdhalisay arrintan somalilan lafteeda ayay yaab iyo dhaban hays ku noqotay tallaabada federaalka wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda yaasiin maxamuud xiir faratoon isweydiinayaa waxa tukaha cambaarta leh ka dhigay guini iyada oo la og yahay dalal sidan oo kale horay u martisooray madaxweynaha somalilan haddaan tusaale u soo qaato inta dal soomaaliya unba waxaad moodaa maanta inay ku hambabartay intii hore anay waxba aanay iminka una hambabartay dalalka madaxweyneyaasha somalilan tageen ee lagu soo dhoweeyey haddaan tusaale idin ka soo qaato waxaa ka mid a dalka ethiopia jabuuti afrika keliya ethiopia jabuuti senegal south africa kenya uganda tanzania malawi meel walba madaxweyneyaasha somalilan ma intii ay u baahneen weli dal isoo taagay ama yidhi noo imaan maysaan ama aan maqaamka lahaayeen ku soo dhoweyn lama arag haddii ay cilaaqaadka u gooyaan dalalka somalilan way tegaysaa dalal badan bay tegaysaa dalal badan bay somalilan tegaysaa la xidhiidhaysaa cilaaqaad la yeelanaysaa ha ka tashato inay ka goosanayso soomaaliya kii somalilan tagtaba inay ka goosanayso dalalkani waxaa ka mid ah kuwa dariska la ah soomaaliya sida dowladda kenya oo kale taas oo ay warmaha isu looshanayaan dowladda federaalka ah arrimo la xiriira muranka dhulbadeedka sidaasi oo ay tahay wasiir axmed ciise waa uu u qildayayaa kenya wuxuuna yidhi waa su-aal fiican kenya waa nooga duwan tahay guini xiriiro badan baa naga dhexeeyey wax isdhaafsi badan baa naga dhexeeyey marka malaha sabir dheeraada ayaan u muujinay kenya xiriirka iyagu heerku ahaa iyo darisnimada naga dhexaysa daraaddeed inkasta oo suuljaawinta federaalka ay dad badani u turjumanayaan in ay soo dhammaatay seeta dheeraantii horay u jirtay haddana dad badan ayaa u arka in waxa dhacaya ay fursad u yihiin somalilan sida ay qabto sucaad carmiye oo u ololeysa aqoonsi raadiska somalilan
والله يا رتا مت من أوجهي إن أنا جو هدا أنا هاي رئيس سومالن دولدة إن فسومالي يمكن كشرتا ضدك قارو حبوي قانن ديري وايو واحد موسم متبضن إن أنا صديقنا هدا أنا هاي رئيس سومالن مركز دقالة دقو دوم يسكع الحق دقالي حق سياسي ده الدولدة سي وضوء مت أنا جدنا هدا أنا هاي رئيس سومالن وفرد كان كعينا حيو أكتها إلا مرة يوم مرحلة هي أي سومالي هركوها لقفسن جرتي محي كنوكتا محي سكنوكتا dowladda federaalka waxay u muuqataa mid boolalka ku sii dhuujinaysa cadaadiska la saaray Soomaaliland bishii hore dowladda federaalka waxa ay qaadacday shir labada dhinac ay isku soo horfarisan lahaayeen kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi markii ugu horeysay wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay xukuumadda Soomaaliland ku tilmaamtay gooni u goosad taas oo ah erey bixin cusub oo ifafaala ka bixin karta meesha uu marayo heerkulka siyaasadeed sida ay u dirsiyaan falanqeeyayaal kala duwan oo ay BBC-du la hadashay Soomaaliya waxa u taala shaqo badan maadaama dadaalada aqoonsiga iyo la macaamilka dalalka kale ee Soomaaliland ay yihiin kuwo sii karaar qaadanaya Abdunaasir Saxan Saxo aad ayuu u mahadsan yahay qodobo badan oo warbixintaas ku jirayna barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa waxaan jeclahay inaan barnaamijka ku soo dhaweeyo oo igala qayb galaya wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo magaalada Muqdisho jooga waxa kale oo isna ee magaalada Hargeysa khadka telefoonka kaga jira Saleeban Yuusuf Cali Koore oo ah wasiirka horumarinta biyaha ee Soomaaliland waxa isna ee khadka telefoonka ku jira Maxamed Nuur aalin oo falanqeeya arrimaha geeska Afrika isla markaana ah diblomaasi hore dhamaantiinba barnaamijka ku soo dhawaada su'aasha ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku bilaabo wasiir Axmed Ciise Cawad wasiir waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda Soomaaliya isla markiiba ay xukuumadda waddanka Guinea ay u tiri waxaanu kala laabanaynaa cilaaqaadkii diblomaasiyadeed iyadoo wufuudda Soomaaliland ay hore u tagi jireen wadamada aan warbixin inta kuma qalanay sida Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti iyo Imaaraadka maxaa uga carooteen waddanka Guinea waa maasantay su'aal fiican horta dalalka madaxa banaan go'aankooda markay qaadanayaan iyo qolada ka qaadanayaan iyaga xor ah marka dalalku iyaga yaqaana xiriirka ee laleeyihiin dalalka iyo mid walba xiriirkiisa intuu qodan yahay dalalka kale waa tiriinay sid waa dalal soomaaliya xiriir joogtaan laleh mujtamaca soomaaliyeed aada isugu dhow yihiin koowaad dris oo soomaalida o dhan bay la macaamilkamaan kuwa dalal kale oo soomaali badan joogto dalka Guini waa dal naga fog waadan xadiid kaas oo kaan Ethiopia Kenya la leenahay akarita iyo maraadkii aanan dalahay marka waxaanu kala ognahay siyaabaha ay ku timid maartay ixtiraam dareentan qaranimada Soomaaliyeed inta badan mastegelinta heerka salaax waxaa la siiyaa madaxda dalla aqoonsan yahay marka gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo khilaafka Soomaalida u dhexeeya furaha ahaade laakiin dowladda Soomaaliya saa u aqoonsan tahay haddii dalu u aqoonsado kula dhaqmo sidii dal madax bannaan xaq ayaan u leenahay waxaana loo aragnay inay muhiim tahay inaanu qaranimada Soomaaliya iyo jirka umadda Soomaaliyeed iyo jirka dhulka aanu raacsanno annaga iyo walaalaha iyaga qoyga Soomaaliya waxaan u baahanahay in adduunku waqti nasiiyo annagu wixii khilaafi jira aanu ku xalisanno laakiin dal afrikaan ah sayniskiisa qadar daran dhibkiisa inuu maaragtay waa ma waxaan yeelka waa wasiir waxaan rabaa halkaas inaan su'aalkaasi weydiiyo waxa tiri gobol kamid ah wadankeena waraaqdi aad soo saarteenna waxaa ku qornaa separatists oo ah gooni u goosato marka
haddii waxyaabahaas la isku qabto iyo shirkii dhowaaye Nairobi ee dowladda Soomaaliya aanay ka soo qayb gelin, ma waxa weeye Somaliland iyo dadkeeda iyo maamulka ka jira innaba in aysan aqoonsanayn wax macaamilana aysan la samayn doonin Guinea haddiiba aan ka nimaadno? Waa cajiib inaad su-aasha weydiinaysaa dowladda Soomaaliyeed. Yani waa ogtahay, kastoo Soomaaliya ogyahay in dowladda Soomaaliyeed aysan aqoonsanayn Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. By the way, Soomaalidu kelmadaha ay ku hadlayso ma jirsato. Hadda wariyihiidii hadda warka reboorka sheegayay wuxuu ku sheegay Somaliland jamhuuriyadda. Marka inagii oo dhan baa waxayna ka qasan maaragtay fahamka diblomaasiyadda iyo luqadda siyaasadda. Waxaan arkayay kuwo kale oo jira, ahaan jira madax, ahaan jira hadda la soo dirayay oo ka hadlaya diblomaasiyada aysan waxba ka aqoonin. Marka bini-aadamku waxaa fiican wuxuu yaqaanaa inuu ka hadlo ay ka mid yihiin wariyaashiina oo kelmadaha ay ku hadlayaan ila kelmaduhu wax la isku fahmo macno leeyihin. Marka Somaliland anagu waxaan u aragnaa inay yihiin dad Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaahdaa iyagu dee maaragtay xaqule inay dalbadaan si ay u arkaan in danta dadka ku leedahay. Anaguna wax ixtiraamaynaa wararka meelaha la marinayo ee leeyahay Soomaaliya. Somaliland godoomidanaysana ma aha. Wax aad baan isanahay in Somaliland horumar iyo amni iyo dhaqaale iyo khayr ka jiro, laakiinse inta dadka Soomaaliyeed ay danahooda ayagoo ka tashanayaan midnimadooda iyo wixii la xidhiidha dal kaleeto oo dibadii xaq uma laha inuu faragaliyo, Soomaaliya waxaa loo arkaa dal mid ah resolutionada adduunka oo dhan, international organizationska aan xubnaha ka nahay sida UN-ta, AU-da, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, IGAD, kulli waxay aqoonsan yihiin Soomaaliya inay tahay dal mid ah. Taa macnaheedu maaha inaan aysan jirin khilaaf u baahan in la dhamaystiro. Marka arrimahaasi waa badihi, waxay ahayd adiga iyo qofkii kaleeto oo arrimaha Soomaaliya ka waxyaabay inuu ogyahay. Wasiir, waa mahadsan tahay. Waa kugu soo noqon doonaa su-aalo kalena oo ku saabsan arrintanna waa sii wadi doonaa. Wasiir Saleebaan Koore, dhinaciina Somaliland maxaa adinka idinka quseeya Soomaaliya oo xiriirka u jiraysa Guinea? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa runtii dhammaan dadweynaha na dhegeysanaya meel kastay joogaanba waa salaamayaa. Marka labaad, waxaan leeyahay dalkan jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu wasiirka ka ahay waa dal taariikh ku leh soo jireenkii 200 sannadood oo ugu dambeysay taariikhda casriga. Waa dal xuduudo gaara lahaa, waa dal ay xuduudihiisii weli cad yihiin, hadday tahay bad dhibaato kama taagna, hadday tahay tuu Jabuuti kalahaa la lahaa dhibaato kama jirto, haddii ay tahay tuu Itoobiya la leeyahay dhibaato kama jirto. Waa waddan la garan karo in uu xorriyadda ka qaatay Ingiriiska 1960 26-27 dowladood oo adduunkuna ictiraafeen oo la og yahay. Jarista ay u jareen xiriirka Soomaaliya horta anigu maxaad ugu jarteen oran maayo, laakiin waxaa ka muuqata runtii olole ballaaran oo la rabo in dadka Somaliland lagu sameeyo cunaqabatayn nooc kastaba ha noqoto, oo ay moodo dowladda uu hogaaminayo Farmaajo inay tahay waxay u dhiiro dhaasatay inay ummaddan colaad riiq dheer oo reacta abuuraan, iyadoo markii horena loo kala tegay sifo ay Soomaalidu la wada og yahay oo cad. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya marka mas-uuliyad la hayo, mas-uuliyaddu waa inay ka jawaabtaa wax aad maamusho ama aad hayso ama aad awood u leedahay arrinta. Laakiin Guinea usoo laaba mudane
gini anigu dee iyagaa afkooda ku yidhi, laakiin jaritaanka ay gini u samaynaysaa un waxaan anigu ku sharaxayaa inay ka mid tahay cunaqabataynta Soomaali ee ku haysa Somalilan oo ah inay beesha caalamka ka segregeytgareeyaan. Laakiin ma qabo, waanuna wadaynaa in aanu caalamka la kulanno dowlado fara badan oo noo qorshaysan inaanu la kulannana waa jirtaa. Waxaana qabaa wax annaga waxay noo tahay sharaf. Wasiir Saleeban, Soomaaliya iyo adinka wax badan isagama keen xira, oo xitaa haddii la kala tegayo soo ma aha in aad isku afgarataan kala taga, ilaan shalayba markii la midoobayey adinkoo raalliya ayaad midowdeene. Halkaa waxa weeyaan dib ugu noqono, waxa weeye horta based waxay ku xilan tahay dadka mas-uuliyiinta aqaabka loo wada hadlayo. Annagu Soomaaliya laan ahaan ma dooranayno inaanu noqonno dhinaca hadalka la taagtaago iyo dhib iyo riiq colaadeed iyo kala duwanaansho ballaadhan oo ummadda Soomaalida ku dhacda diyaar uma nihin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay, annagu waxaanu nahay dowlad 27 sannadood ayaanu nahay system shaqaynaya oo caalamku u aqoonsan yahay defacto waxa la yidhaahdo, oo lala macaamilo, oo cid kasta la leh. Waxaa ku cad madaxweynayaashii iyo wasiiradii dalkan soo maray mid aan caalamkan ka qayb gelin ma jiro. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay kala doorta labo, inay colaadda tii dadkani hore ugu go'a inaad wadaa, iyo inaynu noqono dad laba dowladood oo wada hadla oo miis isugu yimaada oo waxa ay qabaan ka wada hadla oo danahooda ka wada hadla oo cid waliba waxa ay qabto soo dhigto fiiska. Laakiin aan lagu tartamin xiqdiga iyo xasadka iyo xumaynta. Bal hadda waa yahay Soomaaliland hadda dowladdeedina hayna ma dooranayno taa. Waa yahay, waa maxay haddii nala tuso, haddii nala tuso sabab aanu u dhowraa wax kale ma taalo. Waxaanu isticmaalaynaa dee dowladnimada iyo miiniska yar. Laba qodob ayaa hadda tiri dowladda Soomaaliya aan usoo bandhigayaa wasiirka arrimaha dibaddana barnaamijku nagala qayb qaadanaya. Wasiir Axmed, labadaas qodob maxaa ka leedahay? Horta wasiirka waxaan u sheegayaa iyo umadda Soomaaliyeed iyo umadda Soomaaliyeed ee ku nool maarku Soomaaliland, annagu ama dowladda Soomaaliyeed, dowlad kasta Soomaaliyeed, maamul Soomaaliya ka jira mid hadda jooga iyo mid horey joogkoona, kama shaqeeyo kamana shaqeynayo una qabatayn go-doomin iyo colaad Soomaaliland lima. Qof Soomaaliya mas-uula ama wax garanaya arrintaa kama u shaqeyn karo. Haddii uu wasiirku taas uu ka wado inaytan Soomaaliya ogolaanayn ama aysan ogolayn in qaranimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo iyaga Soomaalida keliya ay ka tashan karaan uusan dal kale ama dal kale ka taliya haddii aan xukuumadda Soomaaliya aysan ogolaanaynin, hadduu ka wado colaad iyo go-doomin, haddee waa meesheena. Wasiirku wuxuu ogyahay ama waa ogyahay idinkuna ogtihiin inaan Soomaaliland loo aqoonsanayn inay ka go-day Soomaaliya. Marka waaniga hadda mar dhaway resolutionada adduunka, go-aamada adduunka, qaraarada adduunka tilmaamay, marka ummadda Soomaaliyeed ama xukuumad kastoo Soomaaliyeed soo marta dalka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xuduudaha, midnimada dadkeeda, qaranimadeeda iyo madax banaanideeda siyaasadeed. Taasyaan la isku khaldin. Marka dowladdu had joogto meesha ay joogto, haddii kaleeto wax kale aan ku wada hogno waxba faa'iidsanayna waa daarina. Soomaaliland horumarkeeda, caafimaadkeeda, labmaanteeda, nabaddeeda, Soomaaliya dhan baa jecel, xukuumadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Laakiinse dowladda Soomaaliyeed ma aqoonsana
in Soomaaliya kala go'an tahay dadka Soomaaliyeed u taala inay ka tirsadaan arrintaasi go'aan ka gaaraan dal dibadii ma faragelin karo maamula go'aan karo. waayo wasiir aad ayaad u mahadsan tahay. khadka isna waxaa ku jira maxamed nuur caalin oo barnaamijka la socday oo ra'yigiinana dhegaysanayay. caalin, waa dhegaysanaysay labada wasiir, adigoo labada dhinac wax ka fiirinaya xog ogaalna ah, maxaa meesha kaaga soo baxay? wariye faarax, marka hore waa salaamay wasiir axmed iyo wasiir saleebaan iyo dhammaan dadka dhegaystayaasha si ay ii fahmaan. 1988 wiigii ugu dambeeyey bisha May ayuu dagaalada waqooyigu bilaabmeen. waxaa la dhihi karaa 31 sano ayuu jiraa wiilkii maalintaa dhashay, kuwii ka yaryaraana 40 sanay jiraan. dadka statistikada qoraa oo Somaliland ama Soomaali ama Soomaali sheega waxaa la yihahdaa 77 waxay ka da'yar yihiin da'da 40. marka doodan siyaasadeed ee furan laba arrimood baan u arkaano. kow, dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo uu hogaamiyey waa dowladda beshiisiin ah, waa dowlad special info security consulka usoo diray, waa dowlad cunaqabateen saaran tahay, waa dowlad aan lacag lahayn, waa dowlad aan xuduudkeeda daafacan karin, waa dowlad aan maxkamad sare iyo maxkamad hoose iyo maxkamad dastuuriya aan lahayn, waa dowlad dastuurka u qoray ilaa hadda aan la asixin oo aan cod loo dhigin. markaa dowladda noocaas ah adduunyada status waa loogu yeeraa oo ah dowlad caalamku aqoonsan yahay, dowlad shacabku aqoonsanyahay. waxaa la yihahdaa markuu dowladdu muwaadiniinteedu haystaan waraaqaha dhalashada, waraaqaha sugnaanta, cadaaladda, codbixinta, xuquuqaha aasaasiga ah. markaa Soomaaliya dood baa ka furan, kuna dheeraan maayo. doodana waxay u taalaa dadka Soomaaliyeed bay u taalaa, shacabka reer Somaliland horumar badan bay gaareen 30 sano ugu dambeeyey, iyaguna way is ammaan geliyeen. kooxaha argagixisada kama jiraan, sistemka biyaha u shaqeeya, sisa wadooyinka u shaqeeya. markaa dowladda dib u heshiisiinta ah maxaa cabdullaahi farmaajo waxaa laga rabay inuu wax walba dib u heshiisiin u maro. arrinta hadda jirtaana waxa weeye Soomaaliya ma kala maarmayso, mar kasta waa in wadada wada hadalka loo maro. annagu dadkeena Soomaaliya ka falqooda fikri waa u kala gedisannahay. Soomaaliland waa qorax cad lama qarin karo, waxaana u fiican inay madaxda dib u heshiisiinta ee mandeedka dib u heshiisiinta haysta inay wada dibishiin u maraan arrin Soomaaliland. waa mahadsantihiin. markan aan bal dhegaysano dadka ra'yigooda ee facebooka noogu soo gudbiyey codadka noo duubay. assalaamu calaykum b b c, waa cabdikhaaliq xaaji xuseen aadan galab oo jooga magaalada burce ee Soomaaliland. barnaamijka dooda galabta waxay la tahay haddaan fikirkayga ka dhiibto tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadayso iyo jawaabaha ay jamhuuriyadda Soomaaliland ka bixinayso, waxaan u arkaa mid goddeer ku sii ridaysa wadahadalladii tukubaha loo hayay u dhexeeyey labada dhinac, waa Soomaaliland iyo Soomaaliya. balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waxaa xilligan kusoo beegay in dowladda Soomaaliya ay ka hadasho martiqaadka loo fidinayo madaxda Soomaaliland, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay dowlad kale martiqaad u fidiso madaxda ugu sarreysa Soomaaliland. waa maasantiin b b c. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, magacaygu waa asad bashiir sheekh maxamed oo jooga magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. haddii aan barnaamijka galabta ee maxay ila tahay aan fakirkayga ka dhiibto Soomaaliya oo xiriirka u jirtay waddanka Guinea ee caasimadiisa ay tahay Conakry, anigu waxaan qabaa in go'aankaasi uu yahay go'aan lagu degdegay oo aanan ahayn mid macquul ah, sababtoo ah Soomaaliya markii horeba lama lahayn xiriir diblomaasi waddankaasi Geni. wax ay xiriir uga jarata oo maxaa dhihi jiray Soomaaliya ay haddeertan ku dhawaaqdo in Geni ay xiriirka u jartana meesha maba taalo, sababtoo ah waddan markii aad adiga diblomaasi xiriir aad kala dhexeeyo oo aad xiriir leedihiin ayaa la dhihi karaa waa laga jaran karaa xiriirka. faadumo ibraahim, Soomaaliya iyo Somaliland runtii ma jecli hadal caadifad leh inaan dhexdooda ka bilaabo. waa walaalo, waa dad darisa, iyaga wax iskaga daadsan yihiin, waxna kala guran kara. waxaanan jecelahay sidii North Korea iyo South Korea isula fahmeen iyo darisnimadoodii wanaagsanayd ee halkii uga sii wateen ee ciddii dhexdooda dhibaato ka waday in ay dhinac isaga weeciyeen inay sidaasoo kale Soomaaliland iyo Soomaaliya yeelaan baan jecelahay. waxaa kaloon u sheegaya dowladda Soomaaliya afrika dowlad ka miisaan culus ayaa Soomaaliland madaxdeeda casuuntay oo guriga Eliseega ee dalka Faransiiska laga xukumo ayaa lagu casuumay dowladdin joogta dowladdii ka horreysay. imaaraadka diyaarada khaasa soo diray dowlado fara badan baa Soomaaliland casuumay. dowladda Soomaaliya guux iyo gariirtoon midna kamay shanqarin. maanta maxay dareemaysaa ma keeniya oo dhanka Soomaaliland isu soo badisay?
asalaamu calaykum b b c magacaygu waa sadiiq aadan xidig oo jooga degmada caabud waaqi gobolka galgaduud haddii aan ray ka dhiibto barnaamijka dooda galabta ee jimcaha runtii soomaalilan iyo soomaaliya midkoodna ma hayo waddadii saxda ahayd oo ku habboonayd inuu maro waayo soomaaliyana soomaalilan waxaa la rabay sasabnaasho iyo inay maaratay sidii kusii ceshan lahayd ay ka shaqaysa iyo wadahadal iyo waxay tabanayso oo laga shaafiyo soomaalilan haddii aqoonsi doonayso waxa soomaaliya kaga xiran tahay inay isku hawsho sidii soomaaliya ay u saban lahayd oo ay uga dhaadhicin lahayd goonaysitaageeda iyo walaaltinimo iyo hadal wanaagsan marka hadda waxaad moodaa isdhaleecinta labadooda ay isu muujinayaan inaysan waxba soo kordhinaynin oo keliya ay sii kala fogaanayaan labadoodu shacabka soomaaliyeedna waxaas aysan dhagahooda u wanaagsanayn waa hagaag kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ra'yigooda facebooka noogu soo duubay dib aan ugu laabto wasiirada iyo caalin caalin haddii aan adiga markaan kaa bilaabo ninkii ugu dambeeyey ra'yigiisa soo jeediyey waxa uu lahaa labada dhinacba midkoodna ma hayo waddadii saxda ahayd waxa uu doonayo uu u mari lahaa arintaas ma la qabtaa waxa weeye marka hore dadka arrimaha soomaaliya ka falaqooda ama akademikada iyo dadka siyaasiyiinta waa ku kala gedisannahay fikirka loo marayo fikirka saxda waxa weeye dunida casriga ah waxyaalaha xasaasiga oo dhan waa la qariya xasaasiga waxaa ka mid ah qaabka hadda ay xasan sheekh maxamed ula dhiilgareeyey in waxyaalaha humanitarianka somaliland loo ogolaado oo sanduuqa horumarinta somaliland la siiyo arrimaha mashaariicda loo ogolaado biyogelinta loo ogolaado wixii oo madaxweynihii uu si hoose kor ka soo qaadanayo marka annagu haddaan nahay dadka soomaaliya kan falaqooda waxaan leenahay war waxna yaan la qarin dad badan oo soomaaliyeed oo waxaa jira aqoon u leh oo dadka soomaaliyeed academic ah oo madax bannaan madaxweynihii hore Cali Mahdi baa ka mid a Jawaari baa ka mid a Jaamacyaraa ka mid a Cismaan Kaluun baa ka mid a dadkaas way ka qayb qaadan karaan inay isku soo dhoweeyaan dadka soomaaliyeed oo fikirka laisku soo dhameeyo somalilan majoritigoodu way og yihiin in marxaladda aqoonsigu adag tahay marka soomaalida kalena way og yihiin in dadka somalilan ay awood badan iyo maamulkoodu uu wax badan sameeyey marka waa in la keena wax labadaba qancin kara labada bulsho waxa wax qancin kara macaasimada masuuishiya ma heshiise kalaa jira adduunyada janaalka wada hadalladu ma aha xiriirka waddankaasaan u jiray iyo kan baan u jiray marka waxaan aaminsanay anugu arrintan waa in wax laga bartaa arrintii shalay dhacday may fiicneen waa in wax laga bartaa waayahay waa mahadsan tahay wasiir axmed ciise cawad arrintan xukuumaddiina ka hor waa ay soo jiitamaysay wadahadallada soomaaliya iyo somalilan oo hadba marxalad soo marayey maxaa hortaagan in aad ishor fariisataan maxaa la idinkaga kala dabqaadayaa halo wasiir axmed waayahay wasiir saleebaan haddii aan isla su-aashaas ku weydiiyo maxaa hortaagan intaasoo shir ayaad isugu timaadeen dhinaca soomaaliya maxaa hortaagan in aad ishor fariisataan iyadoo aanay cidina idinku dhex jirin bismi illahi raxmaan raxiim waxaan u malaynayaa inay runtii in la qabtay inta aan xusuusto kulliba laba jeer somalilan iyo soomaaliya laysor fariistay marna turkigay ahayd marna imaaritskay ahayd waxaa ka muuqatay humanitarianka iyo waxyaalaha in ay ka wada shaqeeyaan mooye inaan qodobadii masiiriga ahaa loo gudbin taas waxaa u sababa inaan loo gudbin sidaa hadda dee wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya u hadlayo saaxiibkay wuxuu leeyahay waxay qabaan in dalka somalilan dal soomaaliya ka qayba u yahay annagoona wixii aanu marxalad soo maray ilaa 1991kii taariikhdii horena kama mid ahaan jirin soomaaliya waqti midow aan sharci ahayn uu yimid waa jirta laakiin from 1991kii markii xorriyaddii somalilan dib loola soo noqday ilaa iyo maanta waxaa laga hadlayaa waa labadaa kelmadood labadaa kelmadoodna waxay ila tahay inaan miiska laysla dhaafi karin sidaa daraaddeed annagu haddaanu nahay dowladda somalilan waxaanu caalamka usoo jeedinay oo aan qarsoonayn in soomaaliya iyo somalilan la wada hadal siiyo oo miis
international community gu joogo laysugu keeno su-aasha laakiin aan ku weydiiyey waaba halkaas mudane saleban su-aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd inta international community-ga iyo ka daba wareegaysaan ama ajnebi kale ee aad shishadooda maraysaan si la idiin wada hadal siiyo soomaali waa taqaan siday u wada hadlaane maxaa hortaagan inaad ishor fariisataan wada hadashaan wixii isaga kiin xiranna haye waal waxaan u malaynayaa inaan cadeeyey soomaaliya kelmadda ay la taagan tahay waxa weeye somalilan waa dal ka mid a soomaaliya soomaaliya kelmadda ay la taagan tahay waa somalilan waa qeyb ka mid a soomaaliya annaguna waxaanu leenahay ma nihini dal tashaday oo aayahooda ka tashaday oo ilaa 1991 ilaa maanta intaasoo horumar a oo la garanaya sameeyey hadday tahay dimuqraadiyad hadday tahay horumar hadday tahay shan madaxweyneaanu iska bedelin saddex baarlamaan baanu one vote lagu bedelin intaasoolagu bedelin dalka noocaasaanu nahay dad cidi maanta odhan karto annagaa idin xukuna ama qaybbaad qaybtanaad ka tihiin ma nihin waayahay intaanan ku laaban wasiir axmed weli horta ma la ogyahay intaad ishor fariisateen qaabkii loo kala bixi lahaa ilan markii hore markii laisku biirayey qaabkii laisugu biiray waa la ogaa qaabkii loo kala bixi lahaa xitaa haddii la doonayo ma laga wada hadlay anigu waxaan qabaa walaal qaababka laba shir baan kuu sheegay wax officiala waa shirkii abudabi ka dhacay emiratska iyo shirkii ka dhacay turkiga wax midho dhal ah oo uu keenay ma jirto marka laga reebo wixii humanitarian in si wada jira looga wada shaqeeyo arrimaha aadka u adag ee ummadda hadda reer somalilan sii fogeynaysa inay dadka ugu dhibaatada badan waxaa ka mid ah hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu lahaa lama cuno qabatay go maamulkii hawada ee somalilan dagaal baa ka socda db well waad ogeydeen ilaa golayaashoodu inay u codeeyeen inaanay tegin xoolihii oo ah waxa ugu caansanaa ee somalilan ilaa taariikhdii 150 sannadood ugu dambeeyey ay ka ganacsan jirtay khaliijka in sacuudiga kambeyn lagu qaaday oo ay maanta tahay arrin iyaduna taagan waxa weeye waxaa kaloo jirta waxaa kaloo jirta arrimo fara badan oo sidaa taa maanta diblomaasiyadda meesha la istaagaba looga daba hadlayo ama waraaqda looga daba dirayo dadka somalilan waxaa la tusayaa colaad raagtay oo aan lahayn naxdin marka loo eego ilaa iyo maceeshadda in qofka lagala dagaalamawaa kugu soo laabanaya wasiir axmed haddaa khadka ku soo laabatay arrintan hadda sida muuqata bannaanka waxa ay keentay in aad loo sii kala fogaaday maxaa hortaagan inaad intay isu timaadaan haddii la kala tegayo markaasna lagu heshiiyo in la kala tago haddii wax la kala tabanayana la isu sheego may anigu maaqaan meeshaa ka keentay in la kala fogaanayo ama la kala saaya waxaan anigu idiin sheegay waana ku celinayaa horta dooddu waxay joogtay maxaa xiriirka ugu goyseen maxaa la yihahdaa gini waana kuu sheegay dal qaranimadooda iyo midnimadooda ay raashanayaana nahay somalilan sida uu wasiirku sheegay wax la ogyahaa jira jidra maaqaan safiirkana se uga hoos baxday waxyaabo kaleeto iyo biyay leedahay iyo waxaasu ka hadlayay iyo dowlad dirsisiin iyo waxaas dooddu meesheeda waa inay joogtaa somalilan way ogtahay annaguna waa ognahay tafkiirkuna inuu ogyahay waa rajaynaya cbcdana waa ogtahay soomaaliya mowqifkeedu waxa weeye soomaaliya waa dal mid ah oo hal qaran ah kaa waa mowqifka soomaaliya dowladda federaalka ee soomaaliya waa mowqifkeeda waka xukuumadihii kala duwanaan oo dhanna mowqifkooda saas ah inta ummadda soomaaliyeed ay ku heshiinayso mustaqbalkooda iyo aayahooda mowqifka dowladdu kaas wey waa gartay marka may ma aad garanin maanta dhan su-aashu ku jawaaba marka aan sheego
Soomaaliland inuu jeedo nafti saar tiray waxay rabaan iyaguna Soomaaliland waxay leedahay anagu waa goosanay marka anagu goosanshada dawladda Soomaaliya umada Soomaaliya dalankeedu raali kama aha dadka Soomaaliland dilka loo yaqaano joogo dhan baan xataa raali ka wada ahay marka taa waa dood umada Soomaaliya taalo in the meantime inta arrintaas oo dawladda Soomaaliya qaranimada midnimadeeda iyo dhigirka dadkeeda way ilaashanaysaa wixii kaleeto oo waxaa laga hadlay madaxweynayaal soo doortay tiro badan iyo biyojeh soomaaliya meelo badan oo ka mid ah soomaaliyada kaleeto oo uga hadlayay matalan oo biyo ka jiraan baa jirtaa ama maaragtay madaxweynayaal wasiirkuna inaan ku sheegnaa rabnaa gobollo kale oo soomaaliya oo shan madaxweyne yada isbedeshay baa jira taas maaha qiyaas qiyaas waxa weeye soomaaliya mahal dalba mise soomaaliland waa dal gaar marka soomaaliya mowqifkeedu waxa weeye soomaaliya waa hal dal dadka soomaaliyeed bayna u taallaa inay iska heshiiyaan siday isla jirayaan ama aysan isla jiraynin laakiin dal kalena uma goyn karo taasna macnaheedu ma aha in aanu nacabnahay ama kasoo horjeedno ama go-doominayno dowladda soomaaliyeed aanada magacaada ku hadlayo anaa og inaan soomaaliland socolahay dadka dadka soomaaliyeed aanu anagu unaqaano waqooyiga soomaaliya iyo kalena u yaqaanin soomaaliland dad badan oo ka mid a ayaa dowladda soomaaliyeed madaxdeeda ka mid ah ee ogna inaanaan ka shaqaynin cunaqabatayn iyo waxyeelo waxyaabaha uu sheegayay wasiirku oo lahaa waa laysku galaabsanaya waa arrimo sabran ah hawada soomaaliya waa sabran maata laakiin waxba kama ma yeelayso hadiisa diyaaradaha taga maxaa la yidhaahdaa arrinta d b a oo ka hadlayay waxa weeyaan soomaaliya iyo somaliland iyo berbere iyo kulli in la horumariyo dowladda soomaaliya raalliga ka tahay laakiin dal ajnabigi contractiyo iskama samaysan karo aysan dowlad soomaaliyeed waxay meel uga dhac meel ka dhac ku tahay qaranimada soomaaliyeed ayay meel ka dhac ku tahay marka arrintan kaleeto ah maxaa la yidhahdaa sacuudiga waxaa joojiya iyaduna waa arrin la xidhiista qaranimada soomaaliyeed laakiin wax u dhimaya ma aha in soomaaliland xoolo ka tagaan oo ay tagaan waxaan caddaynayaa in aan xukuumadda soomaaliyeed aysan dib u wadin dadka soomaaliyeed meelay joogaan bay ka mid yihiin dadka soomaaliyeed soomaaliland jooga arrinta ah qaranimada soomaaliyeed taas waa mowqifka dowladda soomaaliyeed in soomaaliya ay hal dal tahay adduunkuna waa og yahay waana qiraya marka intaasi waxay ahayd inay aad u caddahay waayahay wasiir aad ayaad u mahadsan tahay maxamed caalin dib haddaan kuugu soo laabto wasiirka hadalkiisa waxaa muuqata in uu leeyahay hadda wax walba waxa weeyaan waxaa laga fiirinayaa dhinaca qaranimada iyo maxaan ku idhaahdaa territorial integrity-ga ama dhulka soomaaliya madax banaanida soomaaliya somalilandna ay leedahay wax ka yar ma rabno madax banaani iyo inaan gooni isutaageena helno halkaas markay xaajadu marayso sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan sidee qolo walbaba qolada kaleeto ay uga heshaa waxay ku qanacsan tahay hukum wariye faarax walaal dadku dhegeysa ii fahmaan dadka arrimaha falanqeeya adduunyada dood siyaasadeed baa socda ruushka intuu cararay jasiirad eelen ukraine iska qaatay adduunyada doodo badan baa ka jira wadamo badan baa kosovo baa usa kasoo golay soviet union ayaa baabay ee yuda isku timid waxaa laga hadlayaa soomaaliya jernationka hadda jira waa afartan jir wixii ka yari maba ay arkinba wax somalia republic la yidhahdo wax somalia democrat republic la yidhahdo marka aniga dooda aan ka hadlaya waxay tahay war haddaan qoraxda inay maalintii soo baxdo habeenkiina ay dhacdo haddaanay maamulka maxamed cabdullaahi farmaajo aanay fahamsaneen oo ah inay yihiin dowladda heshiisiina donald trump oo wax walba xaqiraya oo hadda wasiirkii arrimaha dibadda uu inikoo b b c ah idin haysto inaad waxaad ku hadlaysiin ay yihiin wax sharci darra ah annagu aqoon-yahanna uu leeyay wax ma kala ogidiin adduunyada dowladdan waa dib heshiisiin soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay qadiyaddan somalilan dad baa aaminsan dad kale waxay aaminsan yihiin diin islaam in waddanka lagu dhaqo qaar waxay aaminsan yihiin federaal qaar waxay aaminsan yihiin maqaamka xamar doodan siyaasadeed annaka dhexdeenna aan dhammaysanno kelmad xun ma ah
ma fiicna in dowlado shisheeye loo tago in lagu dhaleeceeyo siina qaabka uu muusabiixi uu u tegay waddanka guine ma ahayn qaab dowladda guine ay usoo dhaweysay national president oo ah brotocol umay soo dhaweyn wasiir arrimaha dowladda buu la kulmay shirkad baa qaaday shirkadaa lasoo tusay marketing baa lasoo tusay waxaan probagandada jirtoo dhan waxna kama jiraan marka anugu waxaan u arkaa wasiirku waa sharaf leeyahay wasiir axmed wasiir saleemaan dadka soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee shaqada ka fariistee siniyeerka oo jaamacyada ugu horreeya oo cismaan kaluun ugu horreeya oo cali maad ugu horreeya oo dadkaasi may ummadda soomaaliyeed dood u furaana maxaa dadka soomaaliyeed wixii taariikha waa la ogi maanta dhallinyaraa joogta afartan jirro ah see uga dhaadhicina waddankan waa isku jiri jiray iyo waa kala jiri jiray iyo waa la dagaalamayo anuu dooda ayaan b b c la qaybsanaya iyo dadkii dhegeysanaya hadalkaaga waxaan kala dhexbaxay inaa leedahay markii guine la tegay qaabka guine ay usoo dhaweysay iyo brotokoolkii la siiyey waxa uu ahaa mid uga sii daraya awalba labadan dhinac ee aan cilaaqaadkooda uusan fiicnayn soomaaliya iyo somalilan sidaasaan u fahmay caalin halkaas marka waxaan halkaas waxaan rabaa dowladda guine inta se wax usoo dhaweysay ma ahayn si weyn ma ahayn waa mahadsantahay wasiir saleemaan in muddaha somalilan waxay raadinaysay ictiraaf taas ma qarsoona xoolana waa ay ku bixiyeen juhdi badanna waa ay geliyeen arintaas laakiin sida hadda muuqata soo ma keenin in lasii kala fogaado adinkiina aad ka xumaataan mowqifka dowladda soomaaliya qaadatay dowladda soomaaliyana ay u aragtay markaan qarannimadii soomaaliya khatar inay gelayso oo ictiraaf raadintiinii ay arintii god ku sii riday maya annagu sidaa uma aragno horta marka ugu horeysa soomaaliya backgroundkeeda dalkii wixii laysku oran jiray ama wixii soomaali laysku oran jiray backgroundkeeda qof weliba waa og yahay in shan soomaali jirtay sida laysugu yimid iyo taariikhaha ina waa la ogyaho ku noqon maayo sidaanu ula soo noqonay xornimadayadiina wax maanta muran ka taagani ma jiro walaalkay mar dhoweyd wuxuu lahaa xagga baa laga eegayaa sharciga wasiirka arrimaha dibaddu dad la yidhaahdo reer somalilan ayaa waxay constitution qaran ayay leeyihiin oo dadku u codeeyey oo boqolkiiba sagaashan iyo toddoba loogu codeeyey inay noqdaan dowlad madax bannaan oo caalamka ka tirsan qof kasta oo bil-aadanina xuquuq ayuu leeyahay waxaanu qabnaa madaxda dowladda somalilan iyagoo ka jawaabaya aftida dadka in doonista shacabku ay tahay waxa rasmiga ah cid annagoo dastuurka raacayna iyo chartarkii african union 1963 lagu heshiiyey ee ah xuduudihii isticmaarku caalamka kaga tegay in sidiisii loo daayo weliba africa waxaanu ka mid nahay dalalkii xuduud ka lahaa 1960 wixii ka horreeyey oo ka gaara soomaaliya oo la og yahay waxaan mar labaad leeyahay sharciga aanu annagu ku dhaqanaa waa ka walaalaha iyo soomaaliya waxaan leenahay soomaalidu jabuuti joogtaa waa walaalaha soomaali wax badan ayay u tartaa dadka soomaalida kuwa kilinka shanaad joogaa wax badan ayay u taraan soomaalinimada kuwa jooga kenya waa la mid walaalahayo waxaan leenahay dadkan somalilan wuu tashaday sida uu u tashadayna waa wax cad oo aad qof kasta oo maanta nooli og yahay waxaan aada ugu mahadnaqayaa ninka odayga ah qoraaga ama aqoonyahanka cabdisalaan dadkan aan maanta joogna somalilan ee aan wasiirka ka ahay dadka konton iyo laba jir baan ahay nin iga yari oo soomaaliya wax ka garanaya waxaan somalilan ahayn yaqaana ma jiro aniga ayaa ugu yar dadka wax ka garanaya soomaaliya oo wax ka sii garanaya nin aniga iga yari
Soomaaliya wuxuu ka garanayaa ma jirto waaye wasiir noo soo koob weli anigu waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Soomaaliland saddex jeer bay wada hadleen saddex dhiba Soomaaliya ka baxday wax alla wixii lagu heshiiyey way ka baxeen waxaa muuqata inay international community-ga campaign ugu jiraan oo hadday dhaqaale tahay iyo hadday sharaf tahay iyo hadday Soomaaliland wax la siinayo tahayba ay dowladda Soomaaliya la daba joogto in ay ka segregreyso caalamka ama ay cunaqabateyn la daba taagantay waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa Soomaaliland waa dal iskii isu dhisay oo aan caalamka taageero badan oo la taaban kara ka helin sida dowladaha Soomaaliya waa maadsantahay waxaan rabaa intaa ilaahda sax haye waxaana weeye waxaanuna u baahanahay wasiirka waxaa ka muuqata waxaa hogaamiya madaxweynaha dalka hogaamiya waxaa looga baahan yahay inuu taariikhda uusan lumin shalayto dadkan Soomaaliland waxaa lagu xasuuqay qori wixii burco iyo berbera iyo hargeysa ka dhacay wasiir Saleeman waa wax caalamku wada ogyahay waqtiga gabaab siiya su'aalana waa ay dhiman yihiin hadii ay dhacdo farmaajkan la hadlaya madaxweyne hadday dhacdo inuu shalay adeerkiina qoriga ku xasuuqo taas cadeyn uma hayno wasiir Saleeman wasiir Saleeman eedayntaas cadeyn uma hayno mowduucaasna ma hayno midka aan ka hadlaynay adoo mahadsan dib aan ugu soo laabana barnaamijka waxaan iminka dhageysanaynaa qaar ka mid ah dadka ee Facebooka ee ra'yigooda nagu soo qoray kadibna mowduuceena ayaan dib ugu soo laaban doonaa waayele maxamed maxamed oo kasoo fikir dhiibanaya magaalada boorame xarunta gobolka awdalan walaaqaadkaasi ay u jirtay dowladda soomaaliya dalka guinea kadib markii madaxweynaha soomaaliland uu booqasho ku tagay halkaasina si diirran loogu soo dhaweeyay waxa ay tani si kala fogeynaysaa in walaaltinimadii iyo calaaqaadkii ka dhexeeyay iyo wadahadalkii loogu xaarinayay ee soomaaliland iyo soomaaliya dhexmari lahaa waana mid sii kala fogeynaya oo isku sii jirsinaya inta cirka iyo dhulku isku jirsinayaan balse laakiin waxaan odhan lahaa dowladda soomaaliya waxay qaaday tallaabo degdeg ah waxaan la odhan karaa dhinaca kale soomaaliland waxba uma ogolo oo waxay doonaysaa in weligeeda ku jirto edegaasi ayna ku tilmaanto beesha caalamka inay tahay maamul goboleed ka mid ah soomaaliya ee wadma city bbc magacaygu waa maxamuud arsame oo jooga gabiilay soomaaliland ugu horeyn waxaan salaamayaa martida iyo daadihiyaasha barnaamijkaba haddii aan fikirkay ka dhiibto qodobkan galabta xidhiirka ay dowladda soomaaliya sheegtay inay u jartay dalkaasi guini iyo ficiltanka aan loo meeldayn ee ku jira xukuumadda dalkaasi iyo weliba jawaabta ay ka bixisay soomaaliland tallaabada ay soomaaliya ku dhaqaaqday waxay sii fogeynaysaa oo ay meesha ka saarisaa rajadii laga qabay wadahadal iyo isku soo dhawaansho dhex mara labadaasi dhinac waxaa runtii aada wax loola yaaba ah dal aanad xidhiir siyaasadeed iyo mid dhaqaale toona la lahayn inaad tidhaahdo waxaan u jaray xidhiirkii taasi waxay la micno tahay oo aan xusuusin lahaa hoggaanka soomaaliya murtidii soomaaliyeed ee ahayd haddii aad doonayso inaad tuyooto waxaa ka horeysa inaad seexato aad baad u mahadsan tihiin b b c soomaali cabdiraxmaan xaaji daahir jooga degmada cali xayil oo ka tirsan gobolka awdal soomaaliya inay xidhiirka u jarto guini kadib markii ay booqdeen wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha soomaaliland oo halkaas lagu soo dhaweeyey dee soo dhaweyntii ugu horeysay ee wafdi soomaalilandha dal lagu soo dhaweeyey maahee maxay soomaaliya ka diday maxaase keenay guini in ahmiyad aan wadamada kale lahayn la siiyo taasi waa su-aashayda koowaad su-aashayda labaad waxay tahay wafdiyo fara badan oo madaxdii kala duwanayd ee soomaaliland soo martay baa caalamka ku wareegayee ma aqoonsi ayna dunida kale ka soo hoyni baa guini ku duugano sidaas ayay soomaaliyana uga diday su-aashayda saddexaad waxay tahay wadahadallada soomaaliland iyo soomaaliya oo inta badan noqda geedkaga kac iyo golo aan waxba ka soo bixin iyaduna xidhiirka guini iyo soomaaliland ma dhaawici doonaa waagaaga kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a dadkii ra'yigooda facebook noogu soo duubay qodobkaas ayaan rabaa barnaamijka qeybihiisa dambe inaan wax iska weydiinno ku saabsan wadahadallada soomaaliland iyo soomaaliya wasiir axmed ciise cawad soomaaliland sida wasiirku uu sheegayo iminka waxa uu leeyahay kulamadii hore
waayahay barnaamijka shan daqiiqa ka dhiman wasiir iina soo koob waxaa dhihi lahayd su-aashayda, laakiin waxay tahay ma jirtaa fursad wadahadalada ay kusoo laaban karaan? Halkalmadna dhaho wasiirka, kelmaddan safiirka dhahayo waa safiir qadariin iyo islaam oo dhan waa ku hayaa. Waxaa tirina waa kugu raacsanayaa soomaalidu inay heshiiyaan oo isla hadlaan. Laakiin maanta mawduucu wuxuu ahaa waxaan kaloo aynu ka doodi karaa, inkastoo waqtiga sii gabagaboobayo, soo dhaweyntii hadda maxaa la yahay waxay ahayd, annagu waxaan u aragnay inay ahayd mid aan habboonayn, waanuna ka jawaabnay. Laakiin waa kugu raacsanahay Soomaaliya inay tahay in maxaa la yahay wada hadasho, waana waxaa nagu yeerayno arrinta Somaliland. Adiga wasiirkada Somaliland horta definitionkeeda iyo waxa ay tahay iyo ma rabi inaan dooda galo, laakiin idinkaa ku celceliyey, Somaliland waxay ka kooban tahay gobollo dad badan oo sida gobollada Sool iyo Sanaag degan badankoodu ma ogola inay Soomaaliya kala go-do. In badan oo degan awdal ma ogola inay Soomaaliya kala go-do. In badan oo Hargeysiya Birco degan iyo Ceregaabo ma ogola Soomaaliya inay kala go-do. Marka horta Somaliland markaynu leenahay inaan iska sameyno assumption ah wasiirka dhahayey waxaa leeyahay diblomaatka wuxuu ku celceliyey ama safiirka wuxuu ku celceliyey farax maaragtay soo baxday iyo dhalinyaro ilaa iyo afartankii noolaa iyo waxaa leeyahay afartan sano jira Soomaaliya ma yaqaani. Dhulka Somaliland hadda safiirku sidii uu fahamsan yahay uu ku sheegayo maxaa la yahaa safiir in badan oo kamid a baan anagu aqaanaa oo degan laasqaano iyo maaragtay oo afartan sare ka yarba jooga oo Soomaaliya midnimadeeda aaminsan, kuwo kale oo dal jooga badanna waa aqaanaa oo gal Soomaaliya midnimadeeda kuwo badan oo barxad jooga. Marka doodahaasi waxay u taallaa Soomaaliba waa inay meel fadhiistaan, laakiin hadda waxaa isla fadhiistaan iyagu doodaa. Wasiirka waxaan ku leeyahay wasiir waa ku ixtiraamaynaa, waa walaal fiican baa tahay Soomaaliland ilaahay u diyaadiyo khayrka iyo barwaaqada. Una qalqayna kubahayna colaad uma soo wadno, madaxweynuhuna colaad uma soo wado. Waxaan se kuu sheegayaa inaan Soomaaliya ogolayn in Soomaaliya ay kala go-do. Mowqifka iyagu waa kaas. Marka haddii aad kambeyn ka wadid gobollada in adduunka in Soomaaliland la aqoonsado, taas hadda waa ka hortagaynaa. Haddii se aad rabtid in ummadda Soomaaliland ay horumar gaarto oo ay nabad iyo xasilooni iyo wanaag ku noolaato, waa soo dhaweynaynaa inaynu inagu wada hadalno oo aynu waxaynu isku raacno, aynu ku heshiino, oo aynu ku maaragtay ku noolaano adduunka oo dhan baaba isu imaanaya. Wasiir Saleeman iisoo koob in ka yar daqiiqad. Horta anigu marka ugu horreysa wasiirka runtii waxa weeye waxaynu ka wada hadlaynaa waa arrimo masiiriya oo wasiirku wuxuu ku leeyahay Soomaaliland barwaaqan la rabaa iyo baraare dhammaan international communitiga xiriirkooda waan ka go-doominaya. Waa hadalkaasi dee waa hadal isfasiri kara oo qof kasta oo bini aadan qiimeyn karo. Marka wasiir anigu labadaada hadal de waxay la tahay adigaa fasiri doona. Waayahay wasiir Saleeman, qodobka labaad aan leeyahay waxa weeye wasiir Saleeman waqtiga dhamaaday, waa mahadsan tahay wasiir Saleeman Cali Koore iyo wasiir Axmed Ciise Cawad aad ayuu mahadsan yihiin. Sidoo kale Maxamed Nuur Caalin ayaa isna barnaamijka ka qayb galay oo ah diblomaasi, islamarkaana arrimaha Soomaaliya iyo gobolka ka faallooda barnaamijkiina galabtay. Intaa ayuu ku dhan yahay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ayaanu